صيع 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 ورصيع هرقو دغدغ صيع صيع ورصيع ما انت ان دي كغفانو ملين ياوي ورهرقو لغد بان حال مرنو سدا هرقو لغد بان حال مرنو سدا وررك اوو دنبينا ويدين سدا صيع ورهرقو لغدو صيع ولبل صيع هبر جيله هودي وربل صيع ان صيع ولا ليال dhowr boqol gaadh ba dhowr boqol gaadh aan bilaabayo wararkii ugu dambeeyeen idin sidaayay iga fogeeya wareer qoolugudo iga fogeeya xaalmari baan idin sidaayay xaalmari baan idin sidaayay ilmada Real maanta gaf baan idin ka galay anigoo aan wararkiiniba soo bislayn oo soo shiilin ayaan iska yidhi halka habar jecel awdo qoolugu joogtaa dagaal kuma jirto waana gaf qalada soo yaac walaalayaal soo yaac soo yaac idaacaddana kaxeeya kaxeeya إن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقرأت محمد ودكسو السلام عليكم هلكي سيريد سعود وهذا ولا ليال ولي بوح الله الله يعني من كثير قول اللي قول ذي راه إن ولا ليال ما أنت وارد كفضو ضاضي وارد كدك دقي حال مرين بان دين سيدا مدحا يسارنتين مدح مدح درشاتين دقال كي ما أنت واقشين قولنا واكسوه يسين الله هيدين كرامي الله هيدين كرامي وارهير قول لقود با الله الله يا ولي بارهير قول لقود كان الله الله يا هلكا وحالا يشيغي واحد شوغة وحلا باتنين غاريا او رير داهرة ايو انت كلو سلو مدوه خيرك يا احمد فارح نوح لما هيو فارح بعيدو فري خبرك على الله ما هيو ورياره ان سودو ولا ورك وجود بيان دين سلا تقال كنا وانجلي يا بورا كنا وحي قصو قرني ان ماشا وحلاي شيء يقولون واحد شو بين فارح عبد الله هيك لورن كذا وحكى قصونا ملا على باتن نور هير داهرة انت كلمني من كيس لما دوا دمع ده هوا يهيت meeshii sul joogto way galeen xoogaa waa dagaal baa ka dhacay culus iyaga iyo qoladii isdilaysay dhinac walba waa yaala ragu waa daadsan yahay guulana waa ka soo hoyoono maxaabiis bay gacanta ku hayaan ilaah waa ogyahay been sheegi maayo in halka guul baa ka soo hoyseen reer qoodugudow allah idin karaameeyo in taasi waa barta waxaan kaloo idiin sheegayaa qolada habar jecel ah hawdin baa la kaftamay nin habar jecel boriyo oo reer yoon soo reer baraa baa la kaftamay wuxuu yidhi waxaan ku dhawaa nimankan qoorlugu yuun taag taagan maxay u iman leeyeen dagaalkan wuxuu yidhi inaade habar jecel bari iyo hawd bay kala tahay habar jecel ah hawd kubuu yidhi habar jecel bari buu yidhi haddii hawd tagto way ku dagaalami kartaa oo hawd ku dhiri buu leeyahay laakiin habar jecel ah haday baday nugaal timaadaa buu yama dhulka bananka uu kaftamay moogta wuxuu ila dargacal iyo kuba dagaalami karayaan dema ay meel odayshu kaba ka yaa go dacayd moogta wuxuu yiri meeshu waa ban dagaalkeeda laguma dhiirin karo nin la yaqaan sida habar jecel bari iyo nimanka dhulbahantay waliba dhulbahantay nugaaleed xitaa dhulbahantay hawdku markuu nugaal yimaado soo moogad inuu bananka ku dagaalami kari waayo kaba ka cararo dhabay ka jeediyey waayo meeshu geed lagu gabadan ma laha dhulbahantay nugaaleed iyo habar jecelada nugaaleed baa ku dagaalami taqaan iyo nimanka Saciid Yunus iyo Muuse Ismaaciil iyo baa bananka ku dagaalami yaqaan marka habar jecelaha hawdan aan leeyahay war maxaa buu dharkay inuu iman weydiin soo waa niman banankan ka yaabay oo is yiri dee madaxiina la karsanaya waa ku mahadsantihi laakiin waxaan idin lahaa warhaba soo dhaafin oo bankabaha imanine banka nimankii la yaqaanee waa joogeeni ee cumar iyo reer yoonis iyo cali bari iyo bare cabdiraxmaan oo dhani war bal xdhukoonaag balgurmad kun joojiya baan idin lahaa intaan idin maagayay hase ahaatee halkaa maanta nimankaa salamada way iskala bixiyeen habar jecelo kale laguma arag meesha la yidhahdo allayle wax la socday baa la yidhi soddon nin oo reer daahira iyo ilaa labaatan nin oo aadan madoobe ah ayaa meesha maraysay baa la yidhi waa ku mahadsantihi soddonkaa reer daahira iyo labaatan ka aadan madoobe weliba waxa la yidhi nimanka reer daahir baa horraan qaaday maanta oo meesha jool joogta la yidhaahdo galay oo naga ka iyo fadhiga dagaal baa nugaal ka socday maxaynu sugaynaa een taasi waa barta war iga sheer gareeya billaah caliga iga sheer gareeya waxaan leeyahay qolada ah ee jecelahay
وردين كاريو يونستو وين داري وحري دقال كنو قاليد نمان كاسو مات كيسان كلاان يالكا قيسين كيس بناي دشاتيني وربال قرمت كهود كايما يوتوتي قرمت كهود والله إليه ماتا قيسيني ما كسو يسيني وحي ورانا دي كويري الماضي حيال حالقات حالقات تاسو وبرتا خبرت على هذا حلقة كده قال لي ما يسي ورني ما يجوا فيك يجون يسافر خيا هوا الله حمانيا وحل لي غير خاص ماشي السن اللي دوني يوم تشوفه ولي بقى وحل لي غيرك هو مسكان وعيرك بعلس وغيرك هو تجارة بدناه وقوم كبدناه هدول يجون وغير يونسو إلا أحد الورم كمان رئيس تبيه ده هبسين ورسوني كي تجارة لها يلا عكت لها وراوي تجارتي انه كودي وراوي دقاليهيني واحي كبدد عولن بلشيقي يا مدريال محاقل دندي ورده ميشا حينا قو عابينينا ميشا برهير يونسو ميشا حينا قو عابينينا نما يو وحبا يسو قاريو تقال كاب قرركين بلا من يوانو قوان يابان حي هم يقول بوح عليه ورنمان كوان يمادين واركون يسيديد بقول باح عليه سو قاري واروا هدلو عليه دوو اسكا يمادين ما يقوه واحي سداني مستقالة ليدين دعايدين يمسو حبا كتلا نما قال يونس تلقينا وحلي وربل ميشا تو تيدين كاب تيشارو هو كوكو بدن حبت شلال يدن كو حمني ورد فردقا كاكا فردقا كاكا يدن كو فوقين ماي انتاسنا وحلقا تقال كي بغلر كين قولا لغو سوكل وهو يي ارتا نمان كاب مانتا تقال كاب غرلو قد چول توقتا كد عاي نمان كاب حبر شعلا هود مانتا محابيس واكينين بابور واي قبين رون حدا شاگان قولد دلبانتنا قادا لغو قبي قولد حبر شعلان قادا قبتو لكن محابيست الله يو قولده حبر جعلا محابيست يوغو بدنيد غبطي او كا غبطي قولده هير چول چوبتو كا غبطي ان قولده حبر جعلا هود وحان ليه قول بسو يسينا الله يدين كرامي ولي بس سلمة ويو صدن كانين هير داير يلا باتن كا اذن مدوبي وحي فارح احمد فارح لولنجري وحان ليه دوا بوش وادد ور وادد مساكي لكن مر قرب وانا قال وادد على الكل كتيره وادد اسك مساكينه إلى هيرون تشيك أبو رين من قسم مدق على مكرايا تقال هود نو حنا وقت هاي مايا من نقال يلو بن بنان يلا وحبي نو وقت هاي مايا وادي ور معانا كباي ور ور نمك ور نمك اسم مريح له عايز كدير تان إن وعند ذي شيء يا ولد أحمد فارح ساسان لا يجا وحلي وريال يدخل تقال لو حنا وقت هاي ميسان برعشة كعبة ياري هبرت على وجو بدنانا واتي فارح عبدلية ولي وفارح بعيد تعال كايدي تقال ككذا عي ما أنت بقدر كين قولا لك لو هيدي قال كده بقى أنت سري هبرت على يارتي تقال كمر بقوله اللي بعسني مر بقوله أيه اللي بعسني قال كده بقى أنت سري هبرت على يارتي إلى حد أنا قعدت سريد على سيدان ورك كوهايو إن وحلاي هاي إلهي يود قال كهر تنجا غبوش والله بدرني عبوا يسكمي ده إلهي وبقوا ده برعد السمري أكو حلاي هدي برعد كهلا وايو وبقين اللي السمرين وايو هبرت على فرجك ككع ومسلم يسكو ويرو مقالو يسكو جبه ولي بيد الملهي إلا يكون فردك كعبان ذي الله إلا هذا الورهم كما رئيستي ولي وساسان دحد حات كواهي ننكي قاسي هدنا وحلي رفقو تلكي كما تشانتكي تيوي سلاوية فاني سلاوية ورداها يلا يابين غير خاتموي تيواني سلاوية وايو إذا عدوا دحد حات إذا ولي بي إذا عدوا لتوكته إن أبرت على وحلي ورفردك كعب وروان الكايو أدير كيدكو أيا وحيدا فرأيا وروان أركايو أضيع موسى سياسة دي سبايدن كده شقين صح وروان أركايو أضيع له سياسة بقول له جديدين طبعا وروان أركايو كوكله سياسة بعين بعيدين طبعا وروان أركايو بقر كين نبدأ ودي استجيب مع جيسان وحندي شيء ليه وحندي شيء ليه وحندي شيء ليه حبر شعلون مت كلام كويرينية، فر حبر شعلون، محابيش يجي جريد كعاقبتان، سيدني من كايل بحر هير خاتم الصوبان دكا، ورني من كاسي معلمي ليا يكمرد يبلايد وين كجهر هي.
daqiiqad bay waxooda soo bandhigaya idinku bayjajkii waxaan idinka shaqayn lahaa xaasidnimada kula jirtaan oo lugta haysa war ninkaa reer khaatimaha hunqaacada ku waashay waa maxay sotara waa mid ku soo qortay war waa mid ku soo qortay reer khaatimaha anagu iskuma hunqaacnay waa isoga lahay habar jeelana mid baan u sheegaya habar jeelo dulbahanta dagaalka degdeg ah maanta way idinkaga horeeya ilaah baan ku dhaartay odayaasha iyo madax dhaqameedkana way idinkaga horeeya gurmadka magaalooyinkana way idinkaga horeeya waxaa lagu leeyahay marka dagaalku sidaa u dhacay baabuur sameeya saarayaan kaka dhub daqiiqadii way taagan yihiin meesha laysku diimo idinka waxa la meeradii burco shaahi wicid shaahi waa laysku soo gaari maayo abar jeclaa laacaysa maxaa la yidhi shan shaahu laacaya baa la yidhi berbere waa la mid baa la yidhi hargeysa waa la mid baa la yidhi demooye maxaa la yidhi waxaa la yidhi dhulbahanta daqiiqad bay baabuurta wada fuulayaan dhub waa taagan yihiin halka dagaalku ka socdo boqodharkayn daqiiqad bay dhammaantood taagan yihiin meygaagleela daqiiqad bay dhammaantood taagan yihiin meel kastoo dagaal ka socdo daqiiqad bay taagan yihiin war waxaan tabcaanka iyo rooga idinka dhigay waa maxay waxaan rooga idinka dhigay habar jeclooy war waa maxay ilaahay baa leedihiin anigu waan idiin jeedaa ilaahay ayaa leedihiin taabartaas ayaan dhigayaa qoladaa reer khaatimo waxaan leeyahay reer khaatimo dagaalkani wuxuu daba socdaa maalinta buuqdharkayn iska soo weerarteen idinkan waxba kulahayn ee gubtiin saddex biloodna waxaan idinku lahaa waryaar abtiya guul baa gaadhiin ilaahay baa odaygii muuse bihidhini ciise ka baxay wuuna ka shifo waana qaawiyey waa u jeedaan si xun buu u kibray si xunna waa u jabay ee guushiina xajista wax qaladana ha gelina ayaan intaa idinku lahaa hadda reer khaatimaan la hadlaya waxaan idinku lahaa war guusha aa hantideen qalad ha gelina oo ha iska qubina oo ha kibrina oo ha ka badbadinina ee degaanadiina ku ekaada maamulkiinii dhista gogol dhiga baan idinku lahaa intaa ilaahay caqligiina kama dejin ee bini aadan baa noqoteen oo waa kibirteen intii hubka ahayd ee gacantiina soo gashay baa ku kibirteen daqiiqadiiba buuqdharkayn baa gubtiin si kibiro oo cad oo aan waxba idinkaga maqnayn reer khaatimo macnuu maaha inaan idinku gafayo run baan idiin sheegaya guul baa casar gacantiina soo gashay si ilaahay idiin siiyeyba odayga iyagii kibrayda ilaahay dhinaciisa waa ka baxa soo inaa guusha la fadhidaano dhulka u fadhiisataano gog la dhigtaano maamulkiina dhisataano ilaahay ku mahadnaqdaan soo may ahayn oo odayga dambe caruurtu soo rari doono u diyaar garowda oo odayga fashilmay argeysa noo fadhiye soo may ahayn soo waxa magaalada buuqdharkayn idiin keenay u gubteen soo kibir may ahayn iyo inaa nimcadii xijin weydiin intaa waxaan idinku lahaa war nimcada xijista war guul baa gaadhaynaha iska qubina war guul darayaana idiin dambayn waar ha kibrina idinka degi weydii oo daar baa ilaahay idinka dhiga dagaalkaa socda ee maanta sool joogta ka socda ee buuqdharkayn ka socda ee nugaal ka qarxi doona ee weli socda ilaahow naga qarooji baan leeyahay oo bogooda weliba burcadiso mari weli way dhow yihiin oo mar walba halkaa uu maraya waa helka ugu dhow hadduu kasii durko wuu sii fogaanayaa waxaa leeyahay waa dagaalkaa bilowday ee socda aynu caawa kala aasan kari laanahay waa aadiyadaa buuqdharkayn ugu timaaday maxaa idiin keenay buuqdharkayn maxaad ka soo doontay maamulka odayga fashilmay hargeysa fadhiyaa isdilaysiin intaad somalilan kulahayd bay habar jeclo kulahayd intaad xijin weyday baa intii qoryo ahayd aad odayga fashilmay ka furatay aynoo kaa keentaad habar jecel ku soo weerartay oo magaalooyinkeedii gubtay oo ilaah mucadinka iyo dumarka iyo caruurtii laysa waa kaa beelaad u bedisho waa kaa fiday abtayaal wax ka gurta wax ka gurta qodob kalaan idiin sheegaya weli waynu dhownahay weli waynu dhownahay oo hadba halkaynu maraynaa ugu dhow ee ma isku dayaysaan inaa degaanada habar jeclo iskaga fogaataan dagaalkaana aynu nabad ku dhawaqno nabad ka baadhno muuse biixiigu wallaahi baanu idinkala jeclayn ka laascaanood jooga iyo ka caynaba jooga iyo ka burco jooga habar jeclo iyo ka dhulbahantee laascaanood jooga igu wallaahi igu billaahi igu tollaahi ma kala jeclaa ka habar jeclana muddo kudhin buu ka rabaa ka dhulbahantena wuxuu uga horgeynayaa si habar jeclo muddo kudhin looga helo dhiigeeda
ololo wareegalaysto qoladinkii xajidna loola meereysto intaas uu weeyay intuu leeyahay laakiin waxa barciida ka galay baan jirin wax dhul baahanta ka galay baan jirin wax reer bari ka galay baan jirin waa ninkaas oo fashilmay dhiiggii goocadiyo fashilkii ka soo raacay fashil kale uu ku qariyaabuu rabaa muddo kordhin buu raadinayaa meeraysi buu raadinayaa qolada gali xajis u sheego waxba isaga kama gelin dad bari yaalla wakiilaha bari dad inagama xigee dalba inaga xiga hore u lahaa bar waxa magaalooyinka habar jecla idinkan soo inay ka wirtahay maaragtan dagaalka maanta socday ballaadhay dhinac walba u fiday inuu kay boqol rakayn daba socdo soo maaragtan ilaahow naga jooji baan leh laakiin weli reer khaatumow habar jeclana diyaar garoobiga ugu dambeeyey habeen ba habeenka ka dambeeyey ku jirta idinkuna weli waxaa leedihiin waa la laynayaa isaaq habar jecla isaaq ma garanayso isaaq kale ma jiro muuse biixibaa dee ku shaqeeyay oo hawshiisa wata idinkaa iska soo weeraray nimcali baa xajin weydiiyey daabta yaal idiin sheegay bal waxaa ka heshaan ilaahay ha idinka siiyo taana halkaa ayaan dhigaya qolada garxajis kelmad baan odhanaya war garxajisow daqdaqaaqiinii lama hayo nabad iyo colaad midda laydinkama hayo inshaa allah idinku hayaa dunida iyo somaliland iyo habar jeelana waydin eegaysaa bal waxaa ku hadashaan waa laydin eegaya hadal waa runka maraystee nimankaa huwanta sheegta ee khaatumo ka socda haankastay leeyihiin hal magacoo huwan la yidhaahdii saaran yihiin haanka maqanina ninka ku yidhaaha way jirtaa waa beenti waa kaadib kaadib dhaqa dee khiyaana laynaga rabaa aynu hal magac fuulo aan miidiyaaba idinka sheegay hal magac inaynu fuulo ayaa la rabaa hal magac waxaan kale yidhaahdaa kakaa waxaana waa jaahilnimo halka suldaansiyi dagaal sheegay ninka garaadka dhulbahanta nabad buu sheegay caawana wuu soo guuraynaya ka colaada sheegayaana diyaarba maaha taana bartaasan dhigaya qolada faarax biciido kelmad baan odhanaya ama biciido weyn oo dhan war biciido mugaal oo dhan baa taali dhulbahantao dhan baa idinla darisaa xuduud baa ku taxan tihiin nabad iyo colaad midna kama idaan geysan waa horudaanbistana waa huwantiin waanu idin jeedna wax alla waxaa degaanadiinnii ka tarteen iyo waxaa gurmadada socda ka tarteen lama arko midho reer ilaahu reer ooga iyo in yaroo cali faaraxa ayaa halkaa joogta baa laleeyo biciiday reer yoonis iyo la joogta iyo cumar jibriil iyo cali bari la joogta baa laleeyo warbalaama degaanka ah xuduudka laleedin wax ka tara ama dad baqay oo bistaa huwaday noqda annagu idinma aragnay suldaan siciid oo wax ku dhawaada dadinuu wax ka taray lama arko waxaanu ahnaa biciid oo dhan waxay isku dhaamay qodobka boqor buu madow gidi ee uu nabadda sheegay soolama odhan karo dhammaantiin caqligiinu waa kaa abtayaal soolama odhan karo wax dhaqdhaqaaq oo kale laydinkama hayo intaa yara og joogta mooyaane biciido waxaan leenay nugaalinta ugu badan xuduud baad la leeda dagaalkuna gurigaagii buu ka socdaa war ha laydin arko oo dhaqdhaqaaqiina ha la arko aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.